وحايان درا مشروع اس دوان ايام حوها لسو اوغولاداي وحا اسباره ودغتي وزارته هولها غود حكومه فدرالكا سوماليا كان وحل اقبل كرماها وحان عمبارين يا وزارته وحان هلكن كشيغيا ان وزيركا ان ugu yeeri doono gudiga aanu magaciisa ku hadlaya gudiga inaan horkeeni doono edaha hawlaha guud ee baan ku hadlaya magacooda een waxaan markii hore tacsi u diraya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay ama ku geeriyooday muxuu ahaa dhacdadii ka dhacday weerarkii xeebta Liido waxaan Ilaahay uga baryayaa in muxuu ahaa jannada firdowsaha uu geeyo inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo waxaan arkaynay dad kala duwan oo wixii dhacay oo isticmaalay muxuu ahaa dano siyaasadeed waxaan arkaynay wasiirro iyo qaar ka mid ah xil dhibaanada oo wareegay muxuu ahaa isbitaalada iyagoo isku soo sawiraya muxuu ahaa dhaawacyada taana ma aha shaqada xil dhibaanka xil dhibaanku waxa weeye in uu la xisaabtamo wixii dhacay waxaan xukuumadda aanu ka codsanayna oo aan ka codsanaya in wixii dhacay mas'uuliyadeeda waa inay cid qaado maaha oo kaliya kuma fila tacsibaan u direynaa iyo in meelaha la booqdo taas waa dhinac ta kale anoo ku hadlaya magaca ee gudiga gaadiidka iyo garoomada dekedaha iyo hawlaha guud waxaan hoos imaada dhowr wasaaradood wasaaradaha hoos imaada waanu kor joogteena waxaa ka mid ah wasaaradda hawlaha guud anoo magaca gudiga ku hadlaya waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay jirto waddo 67 kilometer ah oo laami ay ahayd in muxuu ahaa mashruuc laami laga dhigayo wadadaas wadadu waxay u dhaxeysaa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo ee dhinaca Puntland waa 67 kilometer 10 sano laga shaqeynayay mashruucaas waxana mashruucaas muxuu ahaa maal geliyay midowga Yurub laakiin waxa loo soo dhiibay bangiga horumarinta Afrika waxa ayaan darra ah mashruucaas dhawaan ayaa muxuu ahaa la soo ogolaaday waxa isbaara u dhigtay wasaaradda hawlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya taana wax la aqbali kara maaha waxaan cambaareynayaa wasaaradda waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doono gudiga aanu magaciisa ku hadlaya gudiga inaan horkeeni doono waxa ayaan darra ah oo aan wada ognahay in khilaaf uu dhexeeyay dawladda Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya khilaafkan mar walba wuxuu ku saleysnaa mashaariicda horumarinta ee dawladda federaalku ay siyaasadeynayso hadda ka dhacday ee lagu horjoogsaday mashruucaas 67 kilometer ah oo degmada Xarfo iyo degmada Gaalkacyo waa tusaale kale oo muujinaya in dawladda federaalka ay siyaasadeynayso mashaariicda horumarinta sida la wada ogyahay Puntland waxay isku tashi ay ku dhistay 750 kilometer bay waxay ku dhiseen isku tashi oo canshuur laga ururiyay shacabka Puntland lagu dhisay taana waxaa mahad iyo bogaadin ku leh madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo muujiyay hoggaamin toosan iyo daacadnimo shacabkiisana tusay isku tashi in ay kaabayaasha dhaqaalaha ay ku sameysan karaan 750 kilometer shacab isku tashi ku sameeyay waxba uma aha 67 kilometer marka arintu taa weeye waana mahadsantiin bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya plus kaas oo aad ka heli kartid $5 ilaa iyo $10 hadaba macaamil ku shuban $5 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo